nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilmo dhashay haddaad maqasho, noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. Hebelow dhintay haddaad maqashana, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaay, iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebelow dhintay, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiradii weyna ka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqalo, markaaba waxaa la isweydiiyaa dadii adduunye muxuu ka tegay caalamka samada. Dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. Innagu markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go'ay muxuu ka tegay, laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay lahaa maydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii wada, hadday ahayd naf wanaagsan oo ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda ilaahay amarkiisa qaadatay, hadday ahaydna waxay leedahay anu waan liibaanay horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan, hadday ahaydna waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku wadaan. Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkii insaga unbaanan maqlayn, hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aaseena way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laana saxaabadu bashar bay ahaayeen. Cabdullaahi ibni cumar bnu khadaab baa lagu yidhi, asxaabta nebi maxamed may qusli jireen? Haway qusli jireen buu yidhi, laakiin iimaanko iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reereeyo u badan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd ilaahay baa ku weynaa. Diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka midu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyagoo fadhiya, markaa ay sheekaysanayaan oy dhoola cadeynayaan ay qosqoslayaan, markaabuu nebigu ku yidhi, low aktartum dikra haadi min ladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt, haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nagu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii nebi maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo uu ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innagoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii nebi maxamed in mar walba layna xasuusiyo ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosalka aan nagu arkaayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii berye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini'aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysato unbaad isoo dhiganasoo iga heli doontaa nin reer Madiino ansaariya. Janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey iilka la dul dhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, istaqfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar alii marka qofka innagu aan dhigna qabriga aan ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deenna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan: hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaani weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa: man rabbuka, ayaa ku rabbaynayay, ayaa ku quudinayay, ayaa ku arsaaqayay, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay, maa diinuka, diintaadu maxay ahayd, dhaqankaagu muxuu ahaa, maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay, man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay,
marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda ilaahay garanayay ee iimaanka qabay ilaahay baa yidhi yuthabbitu llahu alladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati اdunya wafi lakhira wayowma yaquumu lashhaad ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo ilaahay baa qofka muuminka ku sigi doona oo ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona walaalayaal ilaahayna haynagu sugo allahaynagu sugo allahana inoo dhib yareeyo saddexdaa su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa marka muuminkii adduunyada dusheeda ilaahay kaga baqayay ilaahay maad arkin laakiin rumee makhluuqaa kuu muuqda makhluuqaad arkaysaa laakiin khaaliqa lama arka adduunka inta la joogo jidhkaad arkaysaa laakiin ruuxda lama arko adduunyadaad arkaysaa laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo manaaficda lacagtaad arkaysaa laakiin manfacadda salaada iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid waa qayb aakhirataa lagugu tusin doonaa shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona muqayabaad wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa shayga qaybkee maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada imaadood aragto ayuu noqon doonaa maanta adduunyada inoo muuqato aakhira inooma muuqato laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka gidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa oo adduunyadiibaa noqon doontaa qayb bay noqoni doontaa ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa hadduu khayr ahaana thawaabkii ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas marka ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karaayo laakiin aayaadkii ilaahay baa la arkayaa wa min aayaatihi alleylu waannahaar habeenku waa aayad weeyaan aayad waa maxay macnaheegu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo maalintu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo guga iyo jiilaalku waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo noloshiiyo geeridu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka ilaahay lagu garanaayo faqriga iyo qinadu waa calaamo ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in ilaahay nidaamkiisu caalamka uu shaqaynaayo laakiin nidaamka ilaahay caalamkan uu ku maamulaayo waa nidaam qaybo waa laynaga qariyay ma arki karayno sida ruuxda jidhka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin gacgacanta dhaqdhaqaaqeegaad arkaysaa dhegta maqalkeegaad arkaysaa lugta socodkeegaad arkaysaa madaxa dhaqaaqiisaad arkaysaa laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan laakiin gaal iyo islaam halka markuu qof ka dhinto intuba qofkaa ka dhintay way u ooyaan haddaad tidhahdaa maxaad la ooyey waa kan qofkii gacan kama gu'in lugna kama gu'in dheg lagama goosan uu dhan yahay jidhkiisii oo dhan uu dhan yahay maxaad la ooyey haddii la yidhaahdana kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaabaa meesha ka baxay shayga qiimaha la waa maxay waa ruuxdii oo ruuxda maad aragtay may seed u garanaysaa qalbiga ayaa garanaya alqalbu yudriku alxaqaaiq bay yidhahdeen culimmadu qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan ruuxdu waa qayb waa lagaa qariyay ma arki karaysid laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa caalamkanaad arkaysoo dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan nidaamkan caalamkaoo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka ilaahay ee nidaamulqayb la yidhaahdo marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu ilaahay cilaaqo la lahaa su'aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka waxuu yihi aniga rabbigay waa allah buu leeyahay meheraddaydu ima rabbaynayn allah baa i rabbaynayay dukaanku ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay beertu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay dawladdu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay xooluhu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane bal amarka ilaahay baan ku noolaa laakiin su'aasha dadka maanta haddii makarafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho dakhligiisu halkuu ka soo galabu markaaba kuu sheegi mid muxuu ku odhan wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay mid wuxuu ku odhan
ciyaalkiiba dibadda u baxay oo kuwaasaa ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaanen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay beer, mid waxuu ku odhan aqal yar baan noo karaysan oo ku noolahay. Reer Jibuutina waxay dhahdaan letteraadkii baan ku noolahay, letteraadkii macaashkii may, waa inaad tidhaahdaa ilaahay amarkiisaan ku noolahay anagu. Alladhi yut'imunii wa yasqiinii wa idaa maridtu fa huwa yashfiinii walladhi yumiitunii thumma yuxyiinii wa usuul aliimaan usuul alcaqiida, waa inuu qofku gartaa dawada aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaagii meheraddaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risqu xagga ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa rabbigu waa allah weeyaan, macbuudku waa ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa islaam, wax kale aanu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lillaah wa abqada lillaah wa acdaa lillaah wa manaca lillaah faqad istakmala aliimaan, buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad noqotaa qof lillaahi lillaahi u noolow. Taariikhu saxaaba ay ku taalaa siiratu caliy ibnu abi taalib, nin baa yidhi hal min mubaarizin, waa xilli macrakadii muslimiintu xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan, ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi hal min mubaarizin, ayaa macrakada igu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radiallaahu canhu. Caliy ibnu abi taalib ninkii intuu qabtay buu lagday, markuu seeftay qaatuu yidhi geli, markuu isidhina caliy ibnu abi taalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay, gaalkiina dhulkuu jiifaa, calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay cali oo sarreeya. Uu ka kacay cali, saxaabadii waxay ku yidhaahdeen yaa caliy maxaad uga kacday baa lagu yidhi, gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee, war marka hore ilaahay dartii baan u dagaalamayay, hadda cadha ay soo gashay buu yidhi, naftayda darteed inaan u dilan ka baqay buu yidhi. Lillaahiyad waxaan qaban ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraato tidhaahdo aniga diintaydu waa islaam. Markaasaa nebigeenna Muxammed calayhi salaatu wasalaam baa la horkeeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shaksigan, markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqay oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura jannada halkaa ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay, maydka dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa sabca samaawaat, halkaasaa qofka muuminku jannadiisa ka daawanaya. sida inakuba aalad dan yara imika aan haysanee moobeelka ijaabada aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso, qaaradda Ameerika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan, muuminka qabriga dhexdiisana Nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheego yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuurlacayntiisii. markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. qabrigu waa meesha muuminku ku seexdo weeyaan. maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? leanna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. annawmu akhu lmowt,
وأهل الجنة لا ينامون بالنبي عليه الصلاة والسلام جيريد دمشدو هرددو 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 وجيريد ولا شد أهل الجنة جنة حد يقول أنا مسيح أنا يا رسول كويدي الدنيا دن مالنتين واد فوفي ومعاش كسب حلال كسب شقيسن واد عباديسن واد سود دالي هبين كي بادير سيحن سدال كلا جاقب بهيو أهل الجنة محين لا سيحنين وحي لا سيحنين وكوشيقيا لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين با إلى هيري أهل الجنة جنة هدي أي قلان جنة دحدي هذا واح تعبوا دالو سوغار يا مجرتو جنة أي قلان كوا كبحا يا ماه مركا ما بدال ايان مول وليان مول بهار ايان ما قبوب ايان ما دمان ايان ما بكون ايان وحي تبان ايان مجرتو وحي نيدك وقبتان والله هردق ايان مركا واح دالين ايان وأي أبا هذا إني السحدان سدالك وقبحه ما بجر تبع برجع ماشى مومك وقصة حنا وقبر جويان ونفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون وكيل هي جل وعلا في سورة ياسين إنه قصة جي سورة أفوفا نابا إلى هيري إسرافيل بسورة أفوفا يا ده نلقيك الصبح دونان dena xaq ilaahay ba loo soo ururin doona markaas qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay waa maxay buu leeyahay iyo hurdadii naga soo kiciyay waan jifnay waan hurudnay hurdada maxaa naga soo kiciyay buu leeyahay markuu arga khalqigii oo banka qiyaama sida isku dhex socodana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nabiyadu ay noo yaboheen ilaahay rasuulshiisu run bay noo sheegtay buu leeyahay maanta waa maalintii la noo yabohay yowmal qiyaama weeyaan marka nolosha adduyadu waa maalin iyo habeen nolosha qabrigu waa habeen nolosha qiyaamuhuna waa maalin kaliya nolosha adduyadu waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahar ba ila hayri ayata al-layli ayata an-nahar nolosha adduyada aan ku noolahay waa maalin iyo habeen maalintina waa foofaysa habeenkiina waad nasanaysaa waad seexanaysaa qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan sabiixatuhaa yowma almaxshar waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna haada yowmun casir baa ilaahay yidhi nacam adduyadan inta la joogo waxaa joogaysaa waa maalin iyo habeen qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan amaa waa rawda min riyaadi aljanna imaa xufratu min xufari annaar muuminkiina beer beeraha jannada ka mida looga dhigayaa gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgodoodka naarta ka mida looga dhigayaa nina uu hurdaa oo 70-kii sane adduyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo ha ku nasto min aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa joogadeenna wixii adduyada bini aadan soo maray caalamul barzakh bay ku jiraan inna way hurudaa way nasanaysaa oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane way hurdaan maalinka qiyaamaha suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim وكأني أنظر إليهم وهم ينفضون تراب على وجوههم ويقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور نبي عليه الصلاة والسلام وكيلها دتك أدونك دوشي لا إله إلا الله أهل كيك النقضة الله إنك أدقو قبرك مركي قلان ككليوب مايان مالك قيامها مركي صوبحان xasrad iyo nadaamo iyo murug wax murugeliya arki maayaan waxaad moodaa buu nabigu yiri inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdulilaahi alladii adhaba cana alxasan ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintii iyo murugtii annaka naga qaaday rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama maalinta sara jooga waa yoom qur-aanka yoom buu sheegay habeen ma sheegin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a yowma yanduru almar'u maa qaddamat yadaah
يوم لا ينفع مال ولا بنون، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم الجمع يوم التغابن، يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم التغابن، يوم الطامة، يوم الصاخة. هبين ما مغليسد هبين كدون دون واكاس قيامها مركو إلهي كور رمايو ومالين ومالين وين هبين مال ومالين كليا. وفي يوم كان مقداره 50,000 سنة يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم إلهي تبارك وتعالى يوم قاسنا قرانك إلهي نوغو الشيقي وكنتم كنو سندود. ابن عباس رضي الله عنهما مفسر كي قرانك وحو كفسرو يلي أفرتن كنو سنو على الجوغي طبان كنو سنن حسابتا كل ماني دون تبو يلي أفرتن كنو سنو ويا سيد الله تاقنان دونا طبان كنو سنن حسابتا كل ماني دون تبو نين عرابي ورير باديا أيا سرك عير يا رسول الله مالك قيامة خلقك أيا حسابي دونا مرقى سور إلهي با حسابي دونا ربك حسابي دونا مرقى نكي عرابي انتو سيجي استيبو يري نجونا ورب الكعبة كعبة ربك ايا كود دارته وان بدباد نيبو دي وان نبت قلب يري مرقى ابو نبي قد سونقو سيادو كن نبت قشيبو كيري بليشك وعد وكريم إلهي وكريم حدو دونا اسكك هيا عفين بونا معيد باسكا قبصان يسيبو يري وكريم كريم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم بنبيه إنك إنك مدى مجره هدو جران أبو رسول كل أي حي ربي جيب قيامه الله كل مدونا الدونك يا ربي جيب ما لنت عدو كلاف علينا سمجرته لغة عربية لغة هذا الله يعني حاجة ميدك تو أجي عمل جيسيبو أركي حاجة بدح دو أجي عمل جيسيبو أركي هرتي سو أجي نار تيبو أركي فاتقوا النار ولو بشق تمر أبو نبي قول عليه الصلاة والسلام ونار تا قاشان كسم يست أبو نبي قول قاشان كي يشا تمر جيحيد وصدق الله ضب حسان كل نقطنا تمر جيحيد ولو بشق تمر فمن لم يجد فبكلمة طيبة أبو نبي قول تمر جح جح تمر اني كانن هلين بو نبي غلي اي هذا الكو ناكسن اكو هذا كلمه ناكسن كو هذا سبحان الله وكلمه ناكسن الحمد لله وكلمه ناكسن امر بالمعروف وكلمه ناكسن ذكر جوا كلمه ناكسن استغفرت وكلمه ناكسن لا اله الا الله وكلمه ناكسن ولا القاغا مسلم قد خيرك عاد شيكتا وكلمه ناكسن منكر كود مد كريبتانا وكلمه ناكسن كلمه طيبه صدق ابو نبي غلي. عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين آيات لي مرقو النبي يقول يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا بيت يقول النبي صلى الله عليه وسلم مالك قيامها ضدك والله سو حشرين دونا أيكو عقاقا أو بلا درعة أو كبلا آنة أو مركز النبي عليه الصلاة والسلام أيكو عقاقا كبا موتان درنا موتان وفوال ببارد سيبا كتا الله واسدين لقو دلي ويان مركز عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين رقي دمر مالنتاس مال إزدح سعونيا هاوا إزدح سعونيا قفقوا قفقوا كلمونا إيجين مركز أبو نبي يا عائشة قفقوا قفقوا أكس عدا مالنتاس من نمبا ما قبض با من نقبا ما با إيجي يا أبو رسول قد همي قام جربوا يدي هورتي سواحة على النار دي جهنم قفقا عطاء السلمي رحمه الله نكال أورنجري وهو أن مروق بدن بوها مروق بدن سلف الصالح صدّن سنبا لدي نكاس دولك مويان عرك ما ايجن مركاس اللقورين مروك تنبادن ومحيبا لقو يري ما دادتك نوحي اوغان باد ادوك اوغان تيبا لقا يري دادتك انيك وحبيك مقلين تيدان انيك انك هلا يا وحن نيشيك يا الموت في عنقي غيري دي با قورت ايسودن والقبر بيتي هل كان لا يديك ينا وقبر قويا والقيامة موقفي ميشا اللي جوجينينا وبنك قيامة ويان وعلى الصراط طريقي وضد الله مرين دوننا واجدك الصراط ويان وربي لا أدري ماذا يفعل بي ربي جاي وحي يقول سمعين دوننا كما ورغبي بود أنكو انت سو مرحلة نيكا اي سوك اي سو اي سكو هادو قصلي حق قصلي بودي أنو تايدا كورما يا بودي انت نولا هاي
oo in baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi. maanta waa adduunyo baritoola waa camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta. ummulmuuminiin caaisha radi allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ayay tidhi, yaa rasuul allah, maalinka sara jooga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50 kun oo sannadood. markaabuu nabigu yihi, caaisha, qofka muuminka iimaan kale ee adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin salaada faradka intaa tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigay buu yidhi. intaan tukana salaada maghrib mise daqiiqo 12 daqiiqo 13 daqiiqo. muuminka iimaan kale ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabadu qaadayaba eega aakhiradiisa. hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka, aakhiraduu eegaa. dhaqaalihiisa intuunan bixin, aakhiraduu eegaa. meeshuu marayo, aakhiraduu eegayaa. meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxay taraysa? hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradeeda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya hadhowtoole mise waa hadal aakhiradeeda aan ku badbaadaayo? dhaqaalahan bixinaayo ma dhaqaale aakhiradeeda ikabayaba oon aakhira ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa mise aakhiradaydiibuu dhaqaalahaas iga bixinayaa oon ka qabsadaa intay goori goor tahay? muuminku wuu xisaabtamayaa. muuminka adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecay, ku soo caabuday salaada yare faradka inta uu tukanayay in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. dadkii ilaahay yaqaanay daraar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaga. aakhiradu qofka hadday hortaalla maxay aakhiradu kugu samaynaysa? noloshaada aakhirada maxay kugu reebaysaa? ma taqaanaa? waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta oo dhan kaa joojinaya, wanaag oo dhan kuu diraaya. dareenkaasaa qofka qabanaya. qofka inuu macsiyada waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. dareenkaasi waa iimaan weeyaan. iimaan ilaahay rumee, aakhirana rumee. ilaahay rumee, aakhirana rumee. waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. nebi kastoo adduunka la keenay ummadda ilaahay xaggiisu ugu yeedhay, aakhiradana xaggeegu ugu yeedhay. waxa ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaan iyo camal saalix. waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix. maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada madiinu soo maray. wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishee markaa ay dhisayeen. markaabuu nebigu yihi, maxaad haysaan? waxay yidhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayo, waan la tiirinaynaayo, waan la dhidhisaynaa. markaabuu nebigu yihi, wallaahi anu ma arko ilaa saacadda ka degdeg badan buu ka yidhi. saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. malaggii suurta afuufayay waa israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo. markaasay yidhahdeen, yaa rasuul allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. markaabuu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. dhahdaa wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadii iyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. innagana maanta maasha allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. laana qalbigan uu saamoobaa qalbigu. ina alquluuba la tasda kama yasda'u alxadiidu ida asaabahu lmaa.
برتا حديدك بيوه هذي تابتان دحل بيكون ريبان بيوه قلبك بنا هذا كنا دحل بو يشاء ها قلبك دحلينا يا وحنا دقيس قلبك سامينا يا وحنا دقيسنس قلبك سامينا يا وحنا تقوهلس قلبك سامينا يا وحنا تكفكرس قلبك سامينا يا وأفرت قصر ودود قلبك بني هذا كقصة عطوه نفرتاس أفرتاس صابات القلب بعلم دولادان وعاد يكتب قلبك قلع وعاد كهذا قلبك قلع وعاد كفكرته قلبك قلع وعاد دقيسته قلبك قلع قلبك دحل كم حالك قبيا لبس شيء بعلم دولادان لبس شيء بقلبك دحل كم حالك قبيا قرآن كآخر اسكي سؤال الله بديو يا آخر دو انت بدل لشك شكو الله حسوسته لك شكيو لا بد أن تمن نقولين مسوي نقول بدنين يا قرآن كآخر سكي سينو نقول يرادي آخر هذا الشيء كذي دينو نقول يراتي بل شيء كذا آخر هذا صحابة مسكيت كن تلك قادم بسوق آخر هذا كذا شيء كيسين ين دت كمسلمين ذا زمن كن جوجنا شيء كذي أدوية دين تلك سوق قادم دي بدأ أي مسكيت كده هذا كان يعني اسبدل كن نقول دعيا هذا سوق مساجد سوق المسلمين كما صلى الله عليه وسلم بن أبي طالب سوق المسلمين أسواق المسلمين تو وسد مساجد دو كلويان سد مساجد إله لوغو وينين ايو ايا زمن كي نبي سوق إله لوغو وينين ايي سد مسجد كدحديس إله ان لوغو حاسيين ايا سوق وين إله ان لوغو دحاسيين إنك أنا زمن كنا نمانتا شيء كذي دبادة تالي أي الله جاي أبا إن لك أنا مسكيت كجودي هيسا نبو أرك النبي جو عليه الصلاة والسلام مسكيت كده حد يس بيله كي يبو هنا يا مرجع أبو النبي جو إلهي كوم السوء اللي يبو كيدي هذا دارك تام أبو النبي جو إن مسكيت كده حد يس بيله يبادي كي يبو هنا يا وعتر هذا إلهي كوم السوء اللي ده هذا دارك تانا نن مسكيت كده حد يس جناسي يتجارة كده سمينا ينا وعاتر هذا أن إلهكم بركة هذا إنما بنيت المساجد لما بنيت لها مساجد وحي لورد سيبا لورد سيبا رسولك يري نولوش مساجد تالب علم دوليهين أيا للربعين دبدا الله ساري نولوش دبدا تالا مسكيت كين لك أنا ماها عهدك نبينا عليه الصلاة والسلام يا عهدك صحابة dadka muslimiintu nolosha masjidka ay ku haystaan ay dibada ula baxeen halkan ilaahay bay kaga baqeen dibadan ilaahay bay kaga baqeen halkan ilaahay bay ku amaaneen dibadan ilaahay bay ku amaaneen halkan aakhirada ay ku weynayeen dibadan aakhirada ay ku weynayeen wallahi sirada ay ku taala Umar ibn Khattab suuqa madiinaynta uu galab oran jiray halkan in fariisiya ilaahay saacadaha rumeyne kaalaya abdullah ibn umar انتو يما دو طفيل بوكو اورنجري ان مري الرعب اورنجري حقين تقنا سوق ان تقنا سوق ايو يسو بحيين هذا ما لين قالوا ان مري الرعب هذا ما لين سدحات بوري الرعب وعبد الله بن عمر ابن ان عمر بن الخطاب يا طفيل وتابعيها مالكا سو مرقا دور عيسى مرقو سوقي كعل عليي وكعل عليي بوكير يا ابن عمر سوق وان نقيسا مالين والبا بدعتنا كما سو يبستد بدعنا وما يب جيسد بدعنا ما سو با يعدد ما لا هذا تقول فردي أنا نما فردي سيد ورال كان نفردي سيد ورال كان نقول شكل أبو كيدي ورال كان دين تنقول بر شكل هذا صحابة دين بيهيد مرجع ابن عمر باكويد وراء كان على شاب ورن لي إنما نقض من أجل السلام وحنوك الله إن وحويان دتك إن السلام نوم بنوك الله إن أبو كيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنوك الله هنا ودعوين دعاء بنوك الله هنا مسلمين تنو دعائنا هنا يكونوا ينو دعائنا يا بقول قف نو دعائنا هنا بقول كسي وينو جواب يا ودعاء لقى يا باب بقول كأولياء إلهي أنت يكون أحجرته إن إلهي دعاء هذا نو أقبله سلام المسلمين اللي سيوا معي سلام تنو السلام عليكم نبت جليدي إلهي يا نحريستي إلهي يا بركاتك إلهي كركا هذا كي كلا مسلم كواح وكلية هاي أدي كنا نحري نبت جليد إلهي هي نحريس إلهي هي بركة إلهي كركا هذا بكلية هاي سلام تاس الله سوك الله هينا
بقول قف با سلامينا لما بقول قف با سلامتا أمد سلامينا وينو جوابيا وحي قرن يا صحابتو إن سلامتا مسلمين تأيلا دحمرين إلهي انتو أقبلو إن النبض دي هلان أو نحريس دي هلان أو بركة دينا هلان إنكو بغاش كأيو بدا عد يا دويدا لوك الله همو يا نسنة نبيغا لوك الله هاي ولغون ولانا غمرا دعسنا مانتا سلامتا سلوكو درقيا علي بن أبي طالب ننوي مدو كيري صاحب العيال بانهي معيشة دي بايقو أتكاته مركز لعلك تنام بعد صلاة الفجر بوكيدي ما لها صلاة الفجر كذب آيات صحتها بوكيدي مركز ما يمسح ذو لعلك تمشي أمام من هو أكبر منك سنا بوكيدي ما لها قف كاد أوين مركز لا صعته آيات هر صعته بوكيدي هذا هر مرتع مركز ما مي حدنا مركز دعاي سنة يسد ما لقى يا بعين الله بدأ ذو والد الله يدم دافع ذو ويدين مركز ها marka barta arzaqada ka xidhe waa taas labada waalid ducada ku darbuur arzaqada ku furmiye meel hayna ku imiga wax ma ka eegna ya may salaanta dadka ay salaam ayaan be rizqa ka dhaxarkayeen waalidka ducadiisa u duceeyeen be rizqa ka dhaxarkayeen istighfaarta ay badanayaan be rizqa ka dhaxarkayeen صلاة الضحى أي تكنيان بالرزق كذا حركيين صلاة الضحى عهد النبي جن عليه الصلاة والسلام واحد مو ذي صلاة جمع إلا تكني مسكين زحمة يعريك كذا عيا دين تن إلهي نوم سنين كليا إن آخر ما فعدت إنه قبل عبنتا بل إلهي دين تن وحي نوسي إن أنا دون كني آخر أن كدرنا كل بانو marka noloshana adweeda intaan haysano waa fursad yaan ndayicine adweeda diinaha ka qaadano diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan yaqiin iimaanku waa maxay ilaahay rumee yaqiintuna waa maxay aakhiradu ha kula weynaato wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato dhaqankeenna toosi oo risqeenna xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli waayo laana mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhira ku xisaabtamaya sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan nin baa nin dhul ka iibiyey dhulkii markuu gatay waa dhul beereed buu ahaa uu falay marka khasna dahaba markaa uga soo baxday jarra min adahab uu qaatay uu la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi war dhulkaad iga iibisay dahabka intan la-eg baa ka soo baxee malaha waadi lowsaneed iga qaada buu ka yidhi markaas may anu kuma ogeyn adaa ilaahay kaa siiyey adaa iskale iska qaada buu ka yidhi war waxaan adigaale iga qaado innaga zamankeenna waa maxay war waxaan anigaale isii weyaanteen waxa ku dagaalamayno dhulkan anigaale gurigan anigaa lahaa meheraddan anigaa lahaa waxaan anigaa lahaaba isku haysanaa iyagu waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen war waxaan adigaale iga hoo iyo kaa qaadan maayo may ma dhici karto may adaa iska le adaa ilaahay ku siiyey iska qaado may dhulkan adaa iga iibiyey malaha waad halmaamsantahay adigaa iska le iga qaado waxaan mali anigu yahay lacagta intan leegna anu kuma siine may labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tageen ha isku haystaan kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kanaa leh ha iga qaato kana wuxuu leeyahay war maliye isagaa ilaahay siiyey ha iska qaato qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa qudaada zamankan laga yaabay inay odhan lahaayeen xoolaha dawladda ala iska keena ilaa qaar baa iska fiican way jiraane laakiin kuwada waxaa iska jira dawladda u shaqeeya moogtaha xoolaha dawladda iskale iska keena halka ka baxay inukuna mu odhan waxuu yidhi adu maxaad leedahay ubad wiil adiguna gabadh labadaa isku guuriya labadaana xoolaha siiya buu yidhi balfirso islaaxu waa cajiib halkaa hadday islaaxdo waa cajiib halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale saddex nin baa nebi ciise raacday calayhi salaam siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo dhaymanku markaasuu nebi ciise ku yidhi waxaan waa dhayman waa dahab waa jawharad markaasay yidhaahdeen noo qaad
مركز النبي نبي نبي إلى هاي صدره إيه أدوية مال ما هو دمرت أبو كيدي مركز ده أنا كا قادنا هنا ده هذا القادة ثاني راعي مسان وادي كهذا نوجاد بودي ديني أدوية اسمه راعد أبو كيدي والنبي الزاهد والنبي عيسى عليه السلام صدق ديني ويكهرين بل النبي أي أن درد هيك مركز ده بكي قاتن وإلا السعدان وإلا اللقيين وإلا اللقيين magaaladi markay u dhawaadeen bay raadeen hadaan maalin galo wala naga dhici he habeenka habeen ku beegno laakiin waa gaajoonayna way tashadeen waxay raadeen laba dahabkaasi ilaaliso midna magaalada intuu tago cunto hayno soo qaado yuuna cidnay noo sheegin waa hagaag kolku ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay ilaa sheeydaankiiba dhiiga binaadanka dhex socday ayaa wuxuu yiri mid walba midka kaluu ku yiri dahabkan labadeenoo buu nagu fiican yahay ninka markuu yimaado aniguna waan la hadlay waan jeedin adiguna midid halkaa ka geli maydkiisana bahosha ha ku rido ha ku aasno dahabkana labadeen waan kala qaadano marhaba kiina uu sii socdaa shaydaanka isagana dhiigiisa ku dhex jiro wuxuu ku yiri dahabkan adigoonbu kugu fiican yahay cuntada intaada soo cun ayagana u soo sumee markay dhintana dahabka iska qaado maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas uu yimiday cuntadiiba u dhigay isagii bay khaarijiyeen cuntadii bay cuneen يقين واس خارجيين نبي الله عيسى عليه السلام آيا صومر الدهب كو هل كي يالا يسدح دو ديو ميدا مرقاسو حواريين تي كو يري الدو يدي أوبتكي كو سدس كو قلين ايقا بوكي دوا كاس هل كاس هل كان لغا الحقاقا وقلبك هل كان لغا حمادانا وقلبك إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب من نبي عليه الصلاة والسلام وريادة من نبي محمد من لا يهيد جرك بن آدم وصلت باكو جرتا هده هكاك تو جركو دن با هكاكي هده باناتنا جركو دن با بانان وحمان تاسنا وقلبك أبو رسول كو يري قلبك أنا وحك لما هكاجيان قلبك الله عقم هكاجيسو قلبك وحك لي هكاجيا وامرك يجرك إلهي معرفة ديسو معرفة الله عثمان بن عفان الله رالي كان نقضي الضومي سي الضوم كميد ويا رمال وعور العكت انقاد أبو ذر الغفاري وقي هدول العكتا أبو ذر هدول العكتا كاقاتنا حربة تهيب وكير حر وانكو حري أبو ذر نمر كما قال هذا مدينة دي بدي دو دقنا ريب دم الليلة oo Uthman bin Affan baa ku yiri halkaa u guur adigu waayo waa nin zaahid buu ahaa qarnigii nebigaad moodaa inuu joogay isagu dadkan taabiciinta diinta ku soo gadaal dambe ka yimiday adduyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu dharkii nebi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli cariishkii nebi maxamed uu ku ogaana uu galaa cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu marka ninkii adoonka lacagtii buu la soo orday meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara soo sidaa maahinde ma nin baa lacag diidaya hooska jecelahay uu yimiday uu salaamay wuxuu amiirkii muuminiinta Cuthmaan baan salaam kaaga sidaa waan ka qaaday bal waran isaga ka waran daar alkhilaafa ka waran masjidii nebiga ka waran muslimiinta xaalkooga ka waran markuu uga waramay ayuu yidhi lacagtana wii soo dhiibo wuxuu yidhi Abu Dharr u gee lacagtaas markaas wuxuu maxaan ka dhigaa wuxuu dee haw kaalmaystay adduyadiisa markaas wuxuu u celiyo waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye cid iiga baahi badan baa madiina joogtay ciddaasi ka dhab buu yidhi innaga maanta lacag nin diidi kara uu yaryahay maanta zamankan waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto ka wax tara waa ilaahay baahideyda ilaahay baa ii daboolaya xaajaadkayga ilaahay baa ii quminaya waxaan u baahanahay ilaahay baa ii haya cid kale wax ima hayso lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka laakiin ilaahay amarkiisaan u baahanahay ducaan haystaa salaad baan haystaa istikfaar baan haystaa quraan baan haystaa acmaal baan haystaa qalbiguna wuxuu ku xasilay waa diin weyn adduye maaha markaasuu ninkii yaabay war iska qaado may
وعلي مركو أركينو نك العقونا وجدنا قادنين أي رنتو وشجع وحو كويري أميركو وحو يجويري هدو عثمان هدو أبو در العقتا كاقاتو حربة هاي بيجويري أرول على الضن ماذا هنكبحه الحرية والعقتا نيجا قادبو كويري مركز الكا قادن مايو أحد ضن تأخري مركز الوريجا قادو وين حريص معك وكون حريص تا هذا العقتا نيجا قادتو أن حروبي بوكيري وحكويري أبو در دقيس هذا الكويري أج هذا هذا قادة هذا العقتا أن كا قادة أتكو حروبي سو أن أضن بكون نغنا يبودي marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli bukeydi anu adoon xur aan ahay buu xur bas oo yaabe nigi lacagti isagoo wad Uusmaan u keenay wuxuu riwaad ogeyd marka aad ugu lahayd haduu lacagta ka qaato xur ba tahay waad ogeyd ninkani inuu yahay nin aakhiro nin aad u jeedo ma aha buu dar al-ghifari lacagta dalili mayno ha shaqeysan qofka muslimka lama leh laakiin adduunyada gacanta ku hayso دين تادي آخر هذا نقل بقى كوه يسوع. ما أنت أدويه دي. إذا ما أنت أدويه دي النفوسي. صحابته أدويه ده سد فرس كله فولو. أيه أفوسنا يعني يكو أدويه ده يك أفوسنا. إنك أنا ما أنت أدويه دي بين النفوسي ما أنت. وقتك كارلانا. دين تبا كبر كارلانا. دين تاني وقت كوب حي بعلم دوليهين. وقت وكوب حين كارلانا حي. ما هاي نهاية استا. وهاي نهاية استا وأدويه. الدنيا محي كلها دون إيسا الدنيا دويني إن هذه الدنيا اللجوك تنبع دون إيسا هيك تقيم بها الدنيا كلها ذا لما ننعي الدنيا كاشا قيسان لغو ملي كاشا قيسو حلال مرد نقو لكن وحادو قاعتا الدنيا دني وبلاغ آخر كوكات مو يعني إيادا حكا ديغان هدف كاقي آخر هذا ينك على وينان اسمع من عفان الله رأى لك النقطة نبى نبي قوي مدوي لي جبر بالليسيه وحنقوا قال قلنا ما هيستو عثمان وتكبو كيدي مركب قوي مدوي عثمان من عفان وارجع عثمانو خادم كي سكوا هيستا دوباره دن فينوس كان محاضو بختين ويدي مركب سوني كي با هو يابو وحيدي ونك خادم كيسي كو هايست فينوس كم حادو دمين ويدي ماي كولا تاينو اذيك اللعاكتي اد غوغل ايا دار ايا ويلا الاسلام تعاو اد عروسة ادوغو ايبين لحي دين اد كهلي يلا ما ابو يدي اسكا كعي اسما بانيكو يرير وركالة كالة حقا دو سعطا والله ايدي وحانو سعطا وركالة هيدي وركالة ماشاكا سعطا ابو يدي مركاس محاد عرقتايا محادو سعطا دي النبي قايي كصدر ابو يدي صلى الله عليه وسلم عثمان اتقوا واحد كتر هذا وعو نبي محمد كو أمري وعاوة عن عروس كي رير كي كان كو أقل قليل لها هدي قوغل تاي هدي در تاي هدي بيل تاي هدي ولل تاي عثمان كقاد نبي قل قولي لما هذا كعدة بودي قشي قوي دي ده وعانر كي منك أقل فينوس كو دقال لما يوح بحين يبولي فينوس بعد كو دقال لما يساوت كو عزيز تخدم كاقية وعلي دقي سبو كيدي فينوس كاس فينوس كال كاس كشد ما يي شقاء الدنيا شقاء آخر منا اللي جمعه لكن تان أديك كسينا يو واتي هالك اللي جو تلاقي لكم بعد هو قال أبو كيدي كيش لعقو دي بي صراف قيس كي لالين ين حول هوجا ماشي إلى هاي وجو تلاقي لكم بحين ين ماشي إلى هاي ودي دين وحول هوجا كي لالين ين أنا كان عروس بالقولة يا صد دون كنا دولار بكم بحين عروس شن صد دون كنا دولار بقبع فنانين بالله يا دي فنانين معاك الدنبايا لابا ريرك بقبعية مع السيال لقول دي سو لابا بلود مقارن هو يكال الدولان إلهي وكال قادة مر كيبا لأنا مر كورا مع السيال لقول دي سي ديني يا لك عبس لقول دي سي إسراف با لقول دي سي باطل با أساس لقول دي سي لقول دي سي مسلم كوين وار مسلم كو دقالي سحر أما تجارة هذا حر أمته وأين حتى علم البيع والشراء علم البيع والشراء علماء قال يويدي عثمان عمر بن الخطاب سوق مدينة انتو قالوا أورنجري لا يبيع في سوقنا هذا إلا من تفقه الدين ورياض السوق يقع نوحكوه بن كرام اجرب عمر أورنجري إلا نن مسكيت النبي قال انتو تقي علم البيع والشراء علماء كصوبر تيمو يعني
innagana maanta cid walba ganacsibay bilowdo china iyo thailand ba laga wada duulay habrihiiba socdo kula china china u socotaa xagee u soconaa war muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhooda kugu taala ilaa adduyadaada ku eego ilaa aakhiradaada ku eego aakhiradaada iyo inay adduyada ku seejin adduyadani waa in yar waxaan joogaynaa in yar walaalayaal intaa yar aan joogno ilaahay aan kaga baqno oo diin aan ka qaadanno oo diinteenna aan baranno oo diinteenna aan ka shaqayno oo zaman adag baa lagu jiraa zamankee lagu jiraa almutamassiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi waa zaman uu nebi maxamed sii sheegay 1400 sano ka hor ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi bulshada bulshadaad ku nooshahay maanta eeg waa mujtamac khayrkoogu yaraaday sharku batay meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax ilaahay ka farxiya mise wax ilaahay ka cadhaysiya mujtamac waa mujtamac qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku faraaday way adkaanaysaa inuu qabsado ilaahay u dhib yaray mooyaane marka zaman adag baan ku jirnaa waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay rujuuc ila diin inaan diinteenna usoo noqonno oo dadaalka diinta ay culimmadu mar walba inoogu baaqayaan ee masaajidda laga naadinaayo ee maraakista laga naadinaayo ee madaarista laga naadinaayo ee ijtimaacyada loo qabanayo ummadda loo fikiraayo war dadaalka diinada maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culimmada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno insha allah dhahda tama gudoonaa dadaalka diinta mise dhagaystayaal wanaagsan baa noqonaa yaa dhegaysto wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan laakiin waxaa la doon inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada ka qaadato waad ka qaadan kartaa saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyadii ilaahay uu geliyey ummaddu ku anfacay kii cilmi lahaa cilmiga ummadda wax ku taray kii dhaqaalo lahaa dhaqaalo ummadda wax ku taray kii raganimo lahaa raganimadu ummadda wax ku taray kii wajahad lahaa wajahadiisu ummadda wax ku taray cismaan bnu cafaan cumar buu nebigu u diray maka markii sulxa alxudaybiya waa ka cudur daartay cumar wuxuu ihi aniga may buu yihi cusmaan baa ku munaasiba buu yidhi cusmaan baa ku munaasiba cusmaan buu nebigu yidhi dal waa runtii cusmaan adigu tag khaalid bin waliid geesinimadii iyo raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay seeftan iga qaba buu yidhi ilahayna dembidhaa fii weydii maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg intaasoo muslimiina ku laayay buu ka yidhi kaa qaadi maaye intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga ilaahay ku laysaan kaaga rajayne qaada buu yidhi seeftoo ilaahay diintiisa u jihaad raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas kii caalimka ahaa cilmiga ummadda ku anfacay kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega marka innaguna kulligeen insha allahu tacaala khayr baa inaga muuqda khayr jacayl baa inaga muuqde dee insha allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay wallaahi waa runtaan inii sheegay macalinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa sheekha masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa jamaacadada ilaahay darti u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa wactasimuu bixabli illaahi jamac baa la sheegay jamac hal nin kastoo muslima diintaasi wax waad u qaban kartaa war u qabo kalimadda wanaagsan buu nebigu yihi waa sadaqad kalimadda wanaagsan dariiqaa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi haweenaydii masjiidka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa masjiidka nebiga ku daatay ka qaadaysay markay dhimatayna waa laga qariyo nebiga looma sheegina waa la aasay markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi jannadaan ku arkay maxaad iigu sheegi weydeen buu nebigu yidhi khayrku yaryaraysi ma leh marka waa nin inagu dheereeyey insha allahu tacaala
wixii wanaag iyo khayr soo dhex marayna ilaahay bay soo dhex mariyey, anigana miisaanka xasanaadka allah ii saaro, ikhlaaskana allah noo wada ziyaadiyo, culimmadaana soo dhaweysana waxaan leenahay jazaakum allahu khayr.